horta yeelmada madaxweynaha lahaa kulankuna sida madaxweynuhu sheegay xog waran buu ahaa. Labada qodobe ugu muhiimsanaa ee xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku mudaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka uu yeedhay taluu weydiiyey soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabiyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waa ku saabsanayd inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Soomaaliland wadahadalladii ka dhexeyn jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badan laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan. Laakiin wixii talooyin ah ee axsaabta ay ka bixinayaan ayataana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud ee Soomaaliland ay hadda ku sugan tahay, iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog waramay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadane ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko shiray dhowaan ay ku baaqeen in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qaban doono mid ka mid a beelaha Soomaaliland dega. Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan wareysigan, waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo danagaara kale inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Wadane waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aada sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuu ka mid yahay reeraha Soomaaliland. Reeraha Soomaaliland horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa. Kuwii horun bay lamid yihiin shiray. Sharci ka yaala Soomaaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa inday shir caadiyaho reerkaasi, hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dub u dhigayay haddaanu dub u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa, aan xisbiga khusaynay. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga waxaad injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in adig iyo aada iskugu iman doontaan adigo Faysal Cali Waraabe shir laga wada hadlaya xaaladda dalku maraya, oo uu sheegay in xukuumadda madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay ku suntay yihiin dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Faysal Cali Waraabe shirkaas uu sheegay ma ka wada hadashay? Faysal, de waanu kulanaayo maanta dib ugu wada soconay, waanu kulmi karnaa arrimaha qarankana waa ka kulmi karaa. Laakiin shir gaar ahaan hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro.